war idaacaddan balaa sheeg ma hiirowina la dhaa ma lahuba war sugan bisii sheegta adduunka ma iga dabageyne alla yaa cid ii dheeray ii dheeray warka iga yaray adii ma warkaa yaray an idaacaddan kaa dhegeyso ii dheeray war aadna dhegeyso waqtiga warkaa la joogaa marxaba ii dheeray بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او وناغسن دغيستيال كوسو دواده وركا هبينيمه اي ورباهينته هيران وين قودبدا دعاو كو مقلي دونتانا وها كاميدا مدحوينها دولده سوماليه او غاري فرومها هوره اي دغالكا هانتي دوركا غودا قرانكا او شاعيه ان كو دواد كو 20 مليون او دولار اي كمقنتها قسنده دولده فدرالكا سوماليا hormar laga dareemayo sportiska magaalada baladweyne hay'adda u doodo xuquuqda aadanaha Amnesty International oo sheegtay musuqmaasuq saameen ku yeeshay waaxda caafimaadka Soomaaliya tartan sportis oo loo qabtay ardayda jaamacadda Plasma ee magaalada baladweyne dibadda waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa mudaharaadiye looga soo horjeeda dawladda Kenya oo ka socda magaalooyin ka tirsan isla dalka Kenya soo gudbinta warkan waxay idii soo raagliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba marka la habeenimo wanaagsan dhageystayaal waxaad soo dhageysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeenimo bal markana ayagoo intaasii ka faahfaahsan dabcan waa habeenimo ay talaado sii baxayso arbacana ay soo galeysa taariikhdan ay ku asteysan tahay 2 bisha July sanadka 2024 warka caawa waxaa halkan idin kala socodsiinayo anigu ah Abdulqani Cusubley madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray furumaha hore ee dagaalka faafaynta warkan waxaa hayay wariyaha Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray deegaanka Wargaadi ee gobolka Shabeellada Dhexe madaxweyne Xasan ayaana furimaha dagaalka u tagay dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka isagoo halkaas ugu safray diyaarad ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka taas oo dhawaan lagu soo bandhigay dabaaldegga xuska kowda luuliyo madaxweynaha ayaa saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada xoogga dalka ee deegaankaas ku sugan ka dhageystay warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray kooxda Al-Shabaab saraakiisha ayaa sidoo kale madaxweynaha la wadaagay warbixinta ciidamada uu hoggaaminayo iyo qorshaha waqtiga kooban ee kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada haray qorshahan ayaa ka qayb ah bilaabashada wajiga labaad oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid kaasoo kooxda siisay nafis ay dib isugu soo abaabuli karaan iyagoona weeraro rogaal celinna ku qaaday deegaano hore loogu qabsaday wajigii koobaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday la gaaray guulo wax ku ool ah iyadoo ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan ay dagaal adag la galeen kooxda iyagoo ka xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah wajiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa inuu si rasmi ah looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda kaga arsan tahay maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug iyadoo loo gudbi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxdu ay ku xoogan tahay waa u mahadsan yahay wariyaha Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay
hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa shaaciyay in ku dhawaad $20 milyan oo dollar ay ka maqan tahay qasnada dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa hayaa wariyaha Salmaan Cabdirashiid. hanti dhowraha guud ee qaranka mudane Axmed Ciise Guutaali ayaa maanta shir jiraayay uu qabtay wariyaasha ayaa shaaciyay xog cusub oo ku aadan baaris lagu sameeyay labada xafiis ee ka tirsan hay'adaha dowladda Soomaaliya. July 2023 ayaa xafiiska hanti dhowrku waxa uu go'aansaday inuu bilaabo baaris fatash ah oo ka dhalatay baaristii hoggaansanaanta sharciga ee 2020. sidaas awgeed xafiiska hanti dhowrka guud si uu u xaqiijiyo una hubiyo natiijada hordhaca ahayd ee uu ku ogaaday baaristiisii hoggaansanaanta sharciga ee 2020 waxa uu fuliyey baarista forensikada ah ee adeegyada bixinta ruqsadda shaqada iyo kordhinta fiisaha isaga oo soo saaray 2 warbixin baariseed oo wadata caddeymo qoraal ah iyo warbixin kale oo qusaysay nidaamka qabashada, xisaabinta iyo xareynta dakhliga baasaboorka iyo dalkujoogga dowlad goboleedyada. lacagta dakhliga ah ee ay qabteen xafiisada ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo adeega korinta dalkujoogga shisheeyaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda intii u dhexaysay 8 Maarso 2018 ilaa 19 Maarso 2023 waxa ay ahayd lacag dhan 33,307,260 dollar, ha yeeshee 210,437,690 dollar oo keli ah kana mid a dakhliga guud ee ay xafiisadaasi qabteen intii u dhexaysay 8 Maarso 2018 ilaa 19 Abriil 2023 oo ah muddo 5 sano iyo dheeraad ah waxa ay u xareeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo marsiiyey nidaamka SFMIS-ka, balse farqiga u dhexeeya dakhliga ay qabteen iyo kan ay u xareeyeen dowladda waa lacag dhan 20,932,507 dollar, taas oo ah cadadka lacagta dakhliga ah ee baarista fatashku dabool qaaday inay ka maqan tahay islamarkaana aan lagu shubin qasnada dhexe ee dowladda, taasoo macnaheedu yahay in lacagtaasi ay ka maqan tahay dakhliga guud ee dowladda sanadihii 2018, 2019, 2020, 2021 iyo 2022 iyo rubaca hore ee sanad maaliyadeedka 2023, kuna maqnaatay xafiisyada ay baarista fatashku qusaysay ee kor ku xusan. Luunsashada 20,932,507 waxa ay qayb ka tahay sababta dhiigbaxa dakhliga dowladda iyo cajsiga ku dhacay qasnada dhexe ee dowladda, iyada oo taasina horseeday in dowladda Soomaaliya qaadato deyn iyo kab si ay u bixiso oo keli ah mushaarka shaqaalaheeda, hadduu yahay ciidanka, hadduu yahay baarlamaanka, iyo hadduu yahay shaqaalaha guud ee dowladda siiya nidaamka SFMIS-ka, balse farqiga u dhexeeya dakhliga ay qabteen iyo kan ay u xareeyeen dowladda waa lacag dhan 20,932,507 dollar, taas oo ah cadadka lacagta dakhliga ah ee baarista fatashku dabool qaaday inay ka maqan tahay islamarkaana aan lagu shubin qasnada dhexe ee dowladda, taasoo macnaheedu yahay in lacagtaasi ay ka maqan tahay dakhliga guud ee dowladda sanadihii 2018, 2019, 2020 iyo 2021 iyo 2022 iyo rubaca hore. waa tahay kaasi waxa uu ahaa hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya. waxa uuna shaaciyay in ku dhawaad 21 milyan oo dollar ay ka maqan tahay qasnada dowladda federaalka Soomaaliya. codkiisa oo dhammaystiranna waxaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Xogta oo aad ka dhagaysataan 9 fiidnimo warbaahinta Hiiraweyn. isbeddel ayaa laga dareemayaa horumarka sportiska magaalada Beledweyne. Cabdinajiib Isxaaq ayaa ka warramaya. Beledweyne sanadihii la soo dhaafay waxay ahayd mid ka caagan isu keenidda dhallinyarada ama in la hirgeliyo tartamo ay ku baratamaan dhallinyarada. muuqaalka magaalada ayaa ahaa mid aan wanaagsan bilihii tagay,
taa beddelkeed garoomada buulxaabley kuwaa torodooli iyo laqanya stadium waxay martigeliyeen ciyaaro xiiso badan kuwa ay dhalinta xirfadooda ay ku soo bandhigeen. dhalinyarada haddii ay waayaan wax ay ku mashquulaan waxay ku milmiyeen kuwa dhibka iyo amnidarada hormuudka u ah. isbeddel weyn oo dhanka isdhexgalka ayaa hadda muuqanaya iyadoo markii hore dhalintu xaddii xuduud ay kala lahaayeen. boqolaal dhalinyaro ah ayaa usoo daawashataga garoomada kubadda cagta kuwa uu kaga mashquulay fadhi ku dirirkii iyo qabyaaladii ay sameyn jireen. hadda waxaa si habsami leh garoonka weyn ee laqanya stadium kaga soconaya tartan kubadda cagta ay ku baratamayaan 42 kooxood oo ka kala socoto xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada beledweyne. ugu horreyn waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid a ciyaartooyda ka qaybgalaysa tartanka, kuwa oo inoo sheegay inay aad ay ugu faraxsan yihiin ku ciyaarista garoonka weyn ee laqanya stadium. dareen gooni way leeyahay sababtoo ah dad oo bunoni waa isdhexgal bulshada sidoo kale waxaa iyagan aan wax ka weydiinay qaar ka mid a guddigii soo qaban qaabaya tartanka, iyagoo sharaxaad ka bixiyay ujeedada ay ka leeyihiin isu keenida kooxaha intaa leeg. waxaa ka leenahay in dhalinyarada laga mashquuliyo waxyaabaha kale ay ku mashquulaan oo malaayacniga sida maanduuriyaha oo kale iyo qabyaalada fadhi kudirarka iyo rabshadaha magaalada. walaa tartankan waxaa laga dhexlay in laisku barto dhalinyarada ay isku bartaan inay kubadooda nin walba xirfadiisa kusoo bandhigo, inay isku imaatigooda iyo isdhexgalka arrimaha bulshada. ugu dambeyn guddoomiye ismaaciil sidaani ayaana hordhignay waxaa laga faa'iiday tartanka iminka soconayo. waxyaabaha laga dhexay tartanka waxaa ka mid ah dhalinyarada in badan aan isku imaan jirna maanta halkaan iskugu imaanay. waxaa arkaysaa nin hoyadaha ka socdee nin hawtaa ka degan oo isku tiim ah, waxayna ka mid tahay kubaddaan aan qabanayn isdhexgalka dhalinyarada degmada beledweyne. waxaa dareemaysaa sannadii dambe in degmada beledweyne aan tartan laga qaban gebi ahaanbo, waayo waxaa dareemaysaa sbortiski inuu hoos ahay. inta yaroo meesha aan joogno waxaa dareemaysaa in sbortiskii aan juhdi gelinay aan rabno dhalinyaradan yaryarko jaanis kale inaan soo saarno annagoo ugu dan leh inay xirfadooda ay meesha ku soo bandhigaan. ebed intaa noole ama kubad ciyaaraya maana arkin gabar koox wadato shalay waxaa arkaysa gabad guddoomiyka koox inay halkaa ku badisay. waa soo dhaweynayna in badan waxaa rabnay gabdhaha inay kusoo dhiiradaan ee kooxaha badan soo leeliyaan adulaahid. beledweyne amni ahaan xaalkeeda faraha ayuu kasii baxayaa, balse waxaa moodaa sportiska inuu sare usoo kacayo. su-aasheenna ayaa haddaa wade, maxaad ka xasuusataa ciyaartooydii ugu caansanayd barisamaadkii beledweyne? warbixin ay soo saartay hay-adda u doodo xaquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay inay sare u kaceen heerarka dhimashada caruurta iyo sidoo kaleeto hooyada ee gudaha Soomaaliya. sidoo kale xurumaha caafimaadka ee dowladda aan qalabaysnayn, heerarka tallaalka ee hooseeya, iyo sidoo kaleeto cudurrada ka dhashay biyaha ee soo noqnoqda. sida ay sheegtay hay-adda daahfurnaanta adduunka ee Transparency International, musuqmaasuqa ayaa saameyn weyn ku yeeshay waaxda caafimaadka ee Soomaaliya. dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay baarto si ay u ogaato sababta ka dambeysa maamul xumada caafimaadka, si tallaabo sharci ah looga qaado kuwa mas-uulka ka ah musuqmaasuqa mashaariicda caafimaadka ee dalka. Amnesty ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya in la daboolo dhammaan daldaloolada balmarkaasi socodka maaliyadeed ee sharci darrada ah si wax looga qabto hoos u dhaca waaxda caafimaadka Soomaaliya. waxaa hubaal ah in Soomaaliya ay wajahaysa caqabado amni iyo kuwa dowladnimo, laakiin qarashaadka ciidamada oo hadda ah 24% miisaaniyadda waa inaysan Soomaaliya ka hor istaagin inay la jaanqaado siyaasadda balmarkaasi siyaasaddeeda caafimaad iyo sidoo kaleeto baahideeda iyo qoondaynta miisaaniyaddeeda ee ku habboon. tani waxay awood u siinaysaa waddanka inuu balmarkaasi u hoggaansamo waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah si loo damaanad qaado daryeel caafimaad oo la heli karo, la awoodi karo, oo tayo leh dadkiisa, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay Amnesty International. sidoo kaleeto waxa ay ku boorisay dowladda Soomaaliya in 15% laga dhigo miisaaniyadda loogu talagalay caafimaadka iyo in la hubiyo in musuqmaasuq aanan wiiqin horumarka dalka iyo dib u habaynta caafimaadka. tartan sportis ayaa loo qabtay ardayda jaamacadda Balaasim ee magaalada beledweyne. faahfaahinta warkan waxaa hayay wariyaheenna Maxamed Bariire Xaamud.
waxaa maanta gudaha jaamacadda Blasmi University lagu qabtay qoritaanka tartanka kubadda cagta oo loo qabanayay ardayda wax ka barta jaamacadda Blasma. Tartankan ayaa loo qabanayay lix kulliyood oo kamid ah kulliyada ay bixiso jaamacadda Blasma. Tartankan waxaa soo qabanqaabiyay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Blasma, kuwaas oo ujeedka tartankan ku sheegay inuu yahay inay ardayda soo bandhigaan xirfadooda kubadda cagta ah. Madasha qoritaanka tartanka waxaa kasoo qaybgalay macallinka hoggaamiya xulka degmada Beledweyn, gudoomiyaha kubadda cagta degmada Beledweyne, gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Hiiraan, iyo xogeyaha xiriir kubadda cagta Hirshabeelle, maamulka jaamacadda Blasma, macallimiin, mas-uuliyiin iyo kabtanada kooxaha ka qaybgalay tartanka. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha jaamacadda Blasma iyo gudoomiyaha midowga ardayda jaamacadda Blasma, iyagoo sharaxay tartankan ay u qabteen ardayda jaamacadda. Nimid qoritaankii sportiska kulliyadaha jaamacadda Blasma xaruntaas Hiiraan campus. Malabaad waxaan rabaa inaan mahadceliyo tiimka sportiska ugu horeeya saaxiibkay Ismaaciil Cali Xasan Siidaane oo ku xiga gudoomiye Dhaaley, Xasan Bile xogeyaha xiriir kubadda cagta Hirshabeelle, iyo Cabdicaxmed Maxamed Cusmaan tababaraha degmada Beledweyne. Waxaan ku faraxsanahay inay goobjoog ka ahaadaan qoritaanka maanta loo sameynayo jaamacadda Blasma kulliyadeeda kala duwan. Farxadeenoo tahay ardaydu maaha galaas in lagu hayo keliya, mararka qaar waa in loo muujiyaa mashaadaad iyo tartamo loo qabta wax kastana xilligeeda ku fulaan. Ilaahay qadartiisa waxay ilaahay noo ogolaaday inaan maanta ay bisha tahay 2 July inaan halkan isugu nimaadno aan sameyno qoritaankii iyo furitaankii tartanka kubadda cagta kulliyadaha jaamacadda Blasma. Waxaan rabnaa marka inaan ilaalisaan magaca jaamacadda, qof kastoo meeshaan fadhiyo wuxuu ku yimid ciyaartooy lagu soo xulay, kulliyad kasta ayda xaq u lahayd ayaa ciyaartooy soo xushay. Waxaan rabnaa marka in la ilaaliyo habsami socodka tartanka. Tartankan wuxuu soo maray marxalado kala duwan maanta qoritaankiisa dhaco. Ugu horeyso yani kala xuladii ardayda ee qaybeeda kala duwan, maadaama jaacada ay baaxad weyn tahay, nagasti waxaan kala soo marnay inaan ardaydii aan ka wada fadhiisano qaabka uu tartankii oo u dhici lahaa ay noocay doontaa noqoto, oo soo abaabuleen dhammaan midooga ardayda jaacada Blasma, taasoo ay kaalin weyn ay naga siisay, ay naga siiyeen maamulkeena qiimaha badanne. Markii xigto waxaan rabnaa hadda isku aadku noo dhacay si qurux badan ay noogu dhacay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo qaybaha kale ee dhiman insha allah inay ayadan bahda sports school ay ayadan qayb naga sii ahaan doonto, si uu joogi doono. Sidoo kale waxaa iigana goobta ka hadashay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madasha qoritaanka. Mahadcelinayaa maamulka jaamacadda Blasma, jaamacaddeedii aniga waxaan ahay ardaydii ka baxday difcadii saddexaad inaan ahaan rajeyna insha allah kulliyadda nursingka 2016 ayaan ka baxay jaamacadda Blasma. Waanu ku faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado tartan sports, maadaama aan ahay tababaraha degmada aad ugu faraxsanahay. Maamulka iyo macallimiintana way ku mahadsan yihiin maadaama ay u sameeyeen isdhexgal sports sidiisaba isdhexgal waaye. Marka waa ku faraxsanahay kasoo qaybgalkaas. Intaas inta ka horeysa insha allah maadaama Ustaad Cabdiweli i dhahay ciyaaryahanaan ka rajeynaa inay degmada ka muuqdaan tartankii degmooyinku weli ma bilaabanin. Waxaan rajeynaa insha allah ciyaaryahana talentila inay meesha kasoo bixi doonaan. Waana daawanayaa kulamada dhici doona insha allah. Ninkaana u gartanay oo ciyaaryahan fiican yahayna degmada oo kusoo dhaweynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha allah. Waa tahay halka aad warkaasi kala socotaan. Waa warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeenimo ayaad soo dhageysateen, bal markana dibadda. Mudaharaadii looga soo horjeeda dowladda Kenya ayaa ruxay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, iyadoo dhalinyarada mudaharaadaya ay muujinayeen inaysan ku qanacsanayn dowladda Kenya iyo sidoo kaleeto habka ay u wajahday cabashadooda. Dibadbaxyaal ayaana isugu soo baxay wadooyinka bartamaha magaalada Nairobi, iyagoona wata boorar islamarkaana ku qaylinaya ereyo ka dhanaha dowladda sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha dalka Kenya. Ciidamada ka hortaga rabshadaha ayaana sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday dadku banaanbaxayay bartamaha magaalada Nairobi si ay u kala eryaan. Mudaharaadayaasha ayaana magaalooyinka ay ka socdaan waxaa ka mid ah Mombasa, iyadoo ay mudaharaadayaashu ay xireen waddo weyn oo bartamaha magaalada marto. Waxa ayna joojiyeen isku socodkii gaadiidka iyo sidoo kaleeta dadweynaha. Dhalinyaro badan ayaana isugu soo baxay wadooyinka Mombasa. Mudaharaadyo kale ayaana ka socda maamulka Migori, iyadoo ayna mudaharaadayaashu ay dab qabadsiiyeen cagaha gawaarida ama taayirada, waxa ayna gooyeen wadooyinka qaar.
inkastoo madaxweynaha Kenya William Ruto uu sheegay inuu meesha ka saaray sharciga maaliyadda ee horseeday banaanbaxyadan. Haddana waxaa muuqatay in weli ay dibadbaxayaashu aynay ku qanacsaneen tallaabada ay dowladdu qaaday. Waa tahay dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraaweyn waa naga inta. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusubla ah. Waxaa sidoo kaleeto farsameynayay Maxamed Bariire. Tan iyo mar kale intaan warkan war la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraaweyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiiraaweyn.com ama hiiraaweyn.net. radio Hiiraaweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraaweyn.net ama hiiraaweyn.com. guud ahaan arladeena halkii aad ka istaagtay isbitaal wada aragtaa ee hayeeshay aqoon iyo adeeg caafimaadba intaa la isku dhaafay Alraxma General Hospital. intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye agabkii u dambeeyey dhaqaatiir aamin oo aqoontoodu sareysay isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah saasaa la kofaday ish calaafayadiisa qalabkiisu ammaanan bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto isbitaalka.